kulanti aboon daawud yaal meel kasto aad daafaa caalamka aad ka joogtaan idilhaantiina buuxad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida Channel kana libaaxida geeska qodobada aad ku daawad doontaan waxa kamid ah madaxweyne farmaajo mushaar kordhin u sameeyay ciidamada qaranka ee Soomaaliya dagaal qasaare geystay oo ka dhacay duuleedka magaalada Dhuusamareeb iyo gurmad laba dhinac ah oo gaaray duuleedka magaaladaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war rasmi ah ka soo saartay howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Intaas waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabintena tooska ah wararkii ugu dambeeyay Soomaalida Channel kana libaaxida geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe ka noo saartaan barta YouTube channel kana aad naga daawanaysaan. Hagaagaynu ku bilowno. Madaxweyne Farmaajo ayaa mushaar kordhin u sameeyay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulla Maxamed Farmaajo gudoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdixaashi Cabdillaahi ayaa heshiis waxa ay ku gaareen in sanadkan cusub mushaarka loo kordhiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya yihiin geesiyaal, isagoona xusay inay mudan yihiin dhiirigelin iyo daryeel loo sameeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulla Maxamed Farmaajo waxa uu qeexay in ciidanka AMISOM ee gudaha Soomaaliya ka howlgalaan aysan qaban wax howlgal ah oo ka dhanna Al-Shabaab balse ay qaataan dhaqaale aad u fara badan. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulla Maxamed Farmaajo inuu soo jeedinayo aragtida ah in askari walba oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la gaarsiiyo mushaarkiisa $1,000 bil walba si xuquuqda ah ay helayaan. Ciidamada qarankeena ay u noqoto mid qayaxan isla markaana dhiirigelin u noqon karta. Madaxweynaha ayaa yiri ciidanka AMISOM bishii waxa ay qaataan mushaar badan halkii askari ee AMISOM ah waxa uu mushaar ahaan u qaataa lacag gaaraysa $1,500 halka ciidankeena ay mushaar u qaataan $200. Ciidankeena ayaa ka geysisan kuwa AMISOM. Farmaajo waxa uu tilmaamay in sanadka cusub ee 2022-ka mushaarka askariga Soomaaliyeed laga dhigi doono inta u dhaxaysa $800 ilaa $1,000 oo dollarka Mareykanka sida xogta ay cadeynayso. Mushaar kordhinta loo dalbayo ciidamada qarabka sida ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya 4 sano ugu dambeysay xafiiska uu fadhiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulla Farmaajo lagu sameeyay dib u habeyn ballaaran. Waxaysa taasi suurtagelisay in la ogaado xogta rasmiga ah ee tirakoobka aan lala wadaagin warbaahinta ee la xiriirta Soomaaliya ay haysato. Magacyada askar fara badan ayaa ka diiwaan gelsanaa wasaaradda hase ahaatee markii baaris qoto dheer uu sameeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulla Farmaajo uu ku ogaaday in qaarkood askartaas aysan soo howlgeli jirin. Waxay sababtay in tirakoob rasmi askarta lagu sameeyo sidoo kalena la helo liiska saxda ah ee askarta u diiwaan gelsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuwaas oo dowladda federaalku ay ku guuleysatay 4 sano ugu dambeysay inay si joogto ah u helaan bil walba xuquuqda askarta ay qaadan jireen. Bil walba kama fikirno mushaarka aynu qaadanino, waayo waxa aynu helna kalsooni buuxda oo la xiriirta in akoonadeena ay noogu soo dhacaan mushaarkeena marka la gaaro 24-ka ilaa 26-ka bisha gabagabadeeda, ayuu yiri askari ka tirsan ciidamada qaranka oo la hadlay libaaxida geeska. Mushaar kordhintan loo ballanqaaday ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay noqonaysaa mid dhiirigelinaysa ciidamada qarankeena isla markaana si weyn u dhisaysa niyadooda. Markana hadii aynu eegnana dagaal ayaa ka dhacay duuleedka magaalada Dhuusamareeb iyadoo halkaas ay ku qulqulayaan gurmad labada dhinac. Dagaal xoogan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada ahlu sunnada cadda u ah iyo kuwa maamulka galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca, waxaana dagaalkan la sheegay inuu ka qaraxay deegaanka Bohol oo waqooyiga ka xigta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa goor sii horeysay oo maanta waxa uu ka bilowday israsaaseen goos-goos ah, waxaase sii xoogaysatay israsaaseentaas, waxaana wararku ay sheegayaan in la isku
isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sida ay sheegeen ila wareedo lagu kalsoon yahay ku sugan deegaankaasi warar dhac ah oo aynu helnay ayaa qeexaya in dagaalka uu dhaliyay qasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo gaaray 8 ka mid ah dhinacyada dagaalamay ee meedadka iyo dhaawacyada ayaa la geeyay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo deegaanka Uurshe galmudug iyo ahlu sunna ayaa midna war ka soo saarin dagaalka ka dhacay deegaanka Buhul intan ayaa imaaneysa iyadoo oo dhawaanahaanba wararku ay sheegayeen in ciidamada ahlu sunna todobaadyadii tagay ay dib isugu urursanayeen deegaanka ka mid ah gobolka Galgaduud iyagu oo qorsheynaya inay dib ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudugga war saxaafadeed ka soo baxay todobaadkan taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka galmudugga ayaa 27-kii bishan looga digay hoggaanka ahlu sunna inay joojiyaan abaabulka iyo colaadaha ay ku hurinayaan deegaano ka mid ah dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan gobolka galgaduud waxaa deegaanka Uurshe soo gaaray taariikhdu markay ahayd 12/9/2022 macalin maxamuud iyo sheekh shaakir iyagoo u yimid sida ay sheegeen diyaarada sheekh yuusuf diraad kadibna isla goobtii ay ka cilaamiyeen abaabul iyo kicin dagaal ilaa iyo haddana ay ka shaqeynayaan abaabulkaasi dagaal oo ay uga soo horjeedaan maamulka galmudug horumarka iyo amniga bulshada ayaa lagu yiri qayb ka mid ah war saxaafadeedka ka soo baxay taliska booliiska dowlad goboleedka galmudugga hogaamiyaasha ahlu sunna macalin maxamuud iyo sheekh axmed shaakir ayaa todobaadyo ka hor dib ugu laabtay gobolka kadib markii in badan oo ka mid ah jamaacada ahlu sunna wal jamaaca sanad iyo bar ka badan ay ka maqnaayeen deegaanada galmudug taas oo ka dambeysay markii looga adkaaday dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudugga saraakiil sarsare oo ka tirsan ahlu sunna ayaa 29-kii bishii Febraayo sanadkii hore 2020-ka isu dhiibay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii uu dagaal la xmaray maleeshiyaadka ahlu sunna iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaana intaa kadib ay isaga baxeen hoggaanka ahlu sunna guud ahaan deegaanada galmudugga sheekh maxamuud iyo sheekh axmed shaakir cali xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ahlu sunna ayaa xilligaas sheegay in maleeshiyaadkooda iyo hubkoodu ba ay ku wareejiyeen dowladda federaalka gaar ahaan taliyaha guutada 15-aad ee ciidamada xoogga dalka jeneraal mascuud maxamed warsame dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ciidamada qalabka sida Soomaaliya gaar ahaan militariga booliiska gaarka ah oo toobaran ee xaram cad ee ciidanka Niisaa way weelinayaan ayaa howlgal wada jira waxay ka fuliyeen tuulooyin saaran wabiga Shabeelle ciidamada ayaa howlgalkan waxa ay si gaar ah uga fuliyeen deegaanada kala ah Laanqeerta Togiyo Ceel Jaale Beerta Cali Mahdi kuwaas oo dhammaantooda ku yaala jiinka wabiga Shabeelle ee dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saraakiisha hoggaaminaysa howlgalkan waxay sheegeen in goobaha qaar howlgalkan laga fuliyay ay ku yaaleen maxkamado ay lahaayeen ururka Al-Shabaab sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo dhibaateyn jiray dadka ku nool deegaanadan howlgalka laga fuliyay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo horay waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan labada Shabeelle saaxiibada qiimaha badan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida channelkan ilaa baaxadda geeska aad ka daawanayseen waa inagaa intaad ku maasantiin daawashada warkan midkiis xiga nabaadiino.